بسم الله الرحمن الرحيم عويسونا سنة ما باخيرته ودان الله صوت هالكن واسابت في كل سؤال واده وركي عويسني ما وحنا وديارة أنا قانا شعلان ناجي وركي أوكوبان دولة إيران أجا سوسر تواران أي كتل بني سأل لغو سوحره مدحوينها ودان كمريكان كي يسراكيل كتر سنة إذا مدى مريكان كا وأي كوية ديسي إن أي مسؤول كيهين دل كي جنرال كي غير إيران قاسم سليماني dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay la safartay waddanka Itoobiya oo u muran salka ku haya biyaha wabiga Niilka ay u dhaxeeyo dalka Masar. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa isku shaandheen iyo magacaabis cusub ku sameeyay barasaabada gobolada dalka. In ka badan 32 qof ayaa dhimatay tiro kalena wala la yahay kadib markii ay degtay dooni ay saarnaayeen oo ka gudbaysay wabiga ugu weyn dalka Bangladesh. maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dib u dhigtay kiiska askari 2 qof oo shacab ah hore ugu dilay magaalada Muqdisho. Dowladda India ayaa xajiraad ku soo roortay in ka badan 19 adeegyada moobilada ah oo ku jira barnaamijka TikTok, kuwaas oo ay ku maanaysay ka hortagga amnigooda guuda xilli xiisadda labada waddan ee India iyo Shiinuhu ay cirka marayso. intaasi daawadeel waa qodobada wararkeena ugu door qoroona haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii Ofitan. PC waa application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PC.